markii hore oo xisbiga ka hadlayay oo waxaa jiray kaarayaal silsiladu go'an tahay oo meelaha faqashdi kaga tagto oo dhaqaaqba silsiladu oo dadka loogu hanjabi jiray baa jirta. Waa nin silsiladu go'an tahay baa la keenay xisbigan magaraasa ayaa kulmiye. Laakiin anagu waxaanu wadnaa nin silsiladihiisii wato, qorigiisii wato, dhuuntiisii wato oo qarxiyihiisii wata. Maanta waxaanu u soo doornay oonu u sidnaa ninkii agoonnimada xisbiga ka saari lahaa gobolka Gebi. Markaanu aragnay inay siyaasaddiin dhaladay, siyaasaddu diro walba leedahay, diro walkii iyo waxaanu isa soo doonnay iyo gaadhigii. Xisbiga wadani gabiley wuxuu ku ahaa agoon aqal oo ku nasta kunu lahayn. Maanta aqal baanu haynaa, musharax baanu haynaa, wax kastaanu haynaa, halyo gudooman cid alla cid wax ka sugaya haba yaraatee ma jirto. Kambeyn maanatirkiisii la dhaqaalihiisa jeebadu ku haystaa, xisbigana wax badan buu taraya. Anaguna ku daba socona sanadiya badhumaal hadba meel u baxayo inta beeshu degaysay badi iyo galbeed iyo buushaale albaasiya badi baanu saan tagay xidigaha barhkood iyo butj baanu eego ninkii beesha wadi lahaa baarlamaanka geli lahaa baxsanow maxamed iyo bookh baanu soo xulay. Nimay baahi keentay maaha, ninkiish baran haysta maaha, beenaale kataaba maaha, aqoonyaha weeyi kacay daadiisuna kaamil tahay, kumbadi weeyaan hanti leh islaankooda loobsatayo odayga aan kici karayn hatay kiisu ka galo nimaana ka dhagnin oo waliba u kacaya weeye ma khajira. Doorashooyinkii ugu dambeeyey waynu ka jawaabi doonaa inoo gacmaysaysana oo wadan ahaan midaysan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nasriga iyo guusha baarlamaanka iyo ta madaxtooyada iyo ta golaha deegaanka u batanno biidnillaahi kariim. Musharax maxamed cabdillaahi bookh oo aanu miisaan ahaan dad badan imika halkan isku raacsannahay aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inuu halkiisa ka soo bixi doono, codna uu naga heli doono. Dookh waanu soo dhoweynaynaa qabiibna tayin badan buu ahaa, aanu qandi haysan qandiyaal badan maanta soo helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi gebiley qabiib kala ammaanaysaan foodduu gelin waay, foodduu gelin waay, cidda ka haysatana idinka ahayd kol haddaad sii deysa waa mahadiyaa. geed irgin la yidhaha baa ka bixi jiray meelahan, maxaan ku dhahdaa laas calaar korkiisa iyo intaa la arki jiray geedkaa irgin baa la yidhaha irgin. Geelu hadduu cuno waa ku go'aa haddaan la arkaynin, deedna waxaa la yidhahdaa geelu qolfu arku yidhaha geel jiru irginay lagu arag kulmiyow lagu arag soo maanta ma maraysaan. Odayaasha intaa la-eg ee caaqilada iyo jiifafka iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo qurbajooga iskugu jira oo gelbinaya nin isaguna qiimo leh oo gobolka qiimo ku leh oo degmada qiimo ku leh oo jaararka qiimo ku leh gelbinaya, horta waa la mahadii. Horta gabiiley waa Ohio, Ohiona waxay kaga jirtaa dalka Maraykan, waynu garanaynaa qiimahay doorashada ku leedahay. Gabiileyna waa kaadhka lagu kala wingareeyo, waana kii waa mar haddii ay dulmaanta xisbigii keenteen gobolkii lagu kala badinayey ee majority vote-ka ahaa, taa laftigeeda ceelalyo waa guusha iyo xisbigu inuu rajada shacabku imanayo talada dalka. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xisbi ballaadhan oo la wada leeyahay oo reer Soomaalilana oon curfi cadaawad cuqdad iyo ciil oolin oo aan ahayn sida xisbiga kulmiyeeka guuraaga oo kale ah. Waxaanu idin wadnaa xisbi rajo leh, mustaqbal leh, reer Soomaalilana doonaya inay ku wada noolaadaan nabad, walaalnimo, barhaadhe iyo horumar. Gacmo furan ku soo dhawaada dhallinyar ahaan Bookh waanu barbar taagannahay, waa dadka aanu doonayno inay muunad noqdaan. Waxaanu ku dari doonaa dhallinyaro kaloo qiimo leh xisbiga ka sharaxnayd ayuusna qayb ka noqon doonaa, waana mahadsanta. Maanta xildhibaankana awadaan ragga la socda iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacaynin. Maadaama aanu nahay niman odayaashii ka soo jeeday beesha Habar Awal,
xisbiga wadani ku jirtay ee eegta odayaasha dadkii wixii musharaxiinta anagoo xisbigayagana dantiisa cidii cod u keeni kartaan mar walba eegaynu nu qaadanaynay cid noo timaado oo milgaha aad leedihiin leh kolkaynu taxdiiqda ka hadlaynaydu kuma ammaanayno waa mid daba milgahada aad leedihiin leh oo tayada leedihiin leh oo tirada leedihiin leh oo wallaahi noo yimid inaanay weli jirin waxa magaciisu haystay inaan kana wadaanay boq anugu boq hore umaan arag laakiinse marka dagaalka la galo sananka ciidanka hogaaminaya ku jabiya magaciisu meel buu ku qoran yihi horta markanu doorashadii dhaweyto ku jirnay inaan kaa boq meel ka gala baanu weynay oo sanankii meesha naga jabiyey ee doorashada la dhagaal horta ogaada sawirkiisa maanta igu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beelweynta xareed bare ee si aan kala lahayn dhammaantood iskugu raacay inay maanta ii soo sharaxaan inaan u noqdo baarlamaanka aan uga noqdo gobolka Maroodi Sheex waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xisbiga wadani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan aan ku sugannahay mahadnaq ballaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa waxaa loo baahan yahay inaynu ka cibro qaadano qaladkii maanta qaladkii horeynu galay inaynu ka cibro qaadano inu maanta aynu sidaa isku raacnay iyo duuduub oo aynu baarlamaan hadday noqoto gole deegaan hadday noqoto madaxweyne hadday noqoto aynu sidaa aynu iskugu raacnay aynu maanta iskugu raacno ayaan halkan diyaar u nahay kulli xafladii weyneed way noo dambaysaa waynu solan doonaa wax badan waynu solan doonaa insha allah mahadnaq aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beesha iyo xisbigaba iyo gobolkan ka sharaxanayba dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu